xaaladdu waa wax gelinka ba taagnaa adeero oo maarta ilaa 3 sanaba way socotaa. Wax maanta uun bilowday maaha. Dagaalkan saa ka bilaabmay, 5tii buu bilaabmay, ilaa hadda uu socdaa. Isaga qasaarihiisa weli waxa lanoo sheegay 2 nin odayaal odayaashii magaalada ah oo dhintay iyo 2 nin dhaawaca hadda weli oo shacabka ayaana soo gaadhay. Hadda waxay noqotay waa colaad siyaasadeysan oo deegaanka canfarta colaad uu wada weeyaan. Waa kii todobaadkan dhexdiisa dagaal aada u khatarii ay dhaceen xerooyinkii liyuugu ay fadhiyeen iyo dadka shicibku ay meelaha ay deganaayeenba ku soo weerareen. Waxaad nagu warataa bal khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi intaad ka warqabto dhankiina? Horta xagga ciidanka dee waa ciidano waad garanaysiin oo iyaka unbaa og dhimashadooda dhimashada dhaawacba way leeyihiin. Laakiin waxaan ka warqabaa xagga shicibka khasaaraha gaaray dhimasho iyo maarata naf iyo maal bale baan aada ula socdaa oon ogahay. Marka 10 nin baa dhimatay dadka shacabka, 10 ninna way dhaawacan. Dagaaladan meesha ay ka socdaan halkee weeye? Dagaanada ay ka socdaan gaar ahaan maalmihii ugu dambeysay? Meelaha ugu khatarsan ee dagaaladu ay ka socdaan waa magaalada Garba Ciise la yidhaa iyo agagaarkeeda oo magaalada oo la hareereeyey oo maqaamku lahaayay dariiqyadii ay wax uga baxayeen xagga laamidu ay ka baxaysay. Mar horeba way go'doomiyeen 2 dariiq oo xaggan laga gelayo soomaalidu ay iskaga xidhnayd bay go'doomiyeen. Marka magaalada militariga Ethiopia oo dhex jooga uunbaa gacanteeda ay ku jirtaaye ayagu sida ay ugu talagaleen dadka shicibka ina waa ura xasuuqeen ay ku talagaleen. Marka ciidamada militariga Ethiopia ma soo faragelayeen arrintani oo 2 dhinac ma kala dhexdhigeen ciidamo? Militarigu magaalada uunbuu ilaaladeeda yahay oo dadka shacabka ee maatida in la xasuuqo uunbuu diidan yahay. Laakiin meelaha kale ee ka baxsan ee dadka shacabka lagu leynayo isagoo maartay wax arrinaho uu iyo dan u ka gala ma leh. Saameynta dadka shacabka ah uu ku yeeshay dagaalkan bal ka waran, ma jiraa dad ka barakacay goobihii ay ku sugnaayeen? Dagaalka hore kuu sheegayo maarta 7 dhexdiisa ahaa xoolo badan way qaadeen, dad badani way dhinteen. Dadka maarteed midda kale abaar baa u beer oo dadka baabi'isay oo maarte hantidu ay gabagabo ku dhowdahay iyo biyola'aan oo iyaduna dhinacweyn aada oo dadka qoraada waxa u dheeraatay abaar aada iyo aada u saamaysay oo gobolka sitiba wada saamaysay baa u dheer. Colaadda dadka ku barakacay dad camtiradooda kuu qiyaasi kara maaha. Magaalada agagaarka deegaanka Garba Ciise siduu u dan yahay dadkii oraxbax iyo oraxbax iyo areeraha wixii ka yaalay oo dhanba way soo barakiciyeen. meel aada maarata magaalada aada uga soo fogbay dadkaasi maarata barakac ku yihiin oonbiyo lahayn oo baal lahayn meel qofka laga reebo meel ceel oo beer ay ka qaban tahay bay dadkaay ka luuntaan. Marka dhibaatadii saamaynta uu ku yeeshay dadka barakicii waxay noqotay inay dadkii maarata waqtigan oo dhirku kaliil kulul u yahay inay biyo la-aan iyo maarata dhibaato ay matalsaan bay iyay saamaysay. Dagaaladan gobolka City waa ay soo noqnoqdeen in badan. Haddii aad noo sharaxdo waxyaabaha salka ay ku hayaan maxay tahay? Dagaaladu ay ka socdaani nimankan canfareed waa niman dul doonayo oo damaaci dul ku jira doonayo oo inay dulkan soomaaliyeed qabsadaan doonaya. Had iyo habeen waxay ka hadgeli laayihiin dulkan baan anagu leenahay dadka soomaalidu ay yaaliin bay dagaalku ka socdaa uu damacu ka socdaa. Waana dhul ilaa 700 kilo gaadaya min cabayle iyo meesha laydhaha 700 intaa intii u dhaxaysa dhul 700 kilo gaadaya weeyaan dagaalku wuxuu ka socdo. Waxa uu dagaalku u socdaa waa damaaci duldoonaho aan la leeyahay dulkan baan anagu leenahay ay leeyihiin weyn. Ma jiraa wax waanwaan ah oo socoto oo ku saabsan sidii loo damin lahaa dagaalkani? Ma jirto cid waanwaan ku maqan oo wax badan baa hadday deegaanka soomaalida tahay iyo haddii ay duqeyda iyo ogaalka dhaqanka haddii ay tahayba wax badan baa la isku dayay arrintaa inaa wax maaragtay laga qabto oo dowladda dhexe ay dhexdhexaadisay. Nimankaa waa loo taag waayay in nabad laga helo.